حبين حدبان علي أحمد جامع جنقري حبين حدبان هاشم نور آدم حبين حدبان سكوبة دير ويساح حبين حدبان محمد عمر دلحة حبين حدبان سهر جامع القور شير حبين حدبان سعيد نور قيلية حبين حدبان صادق عبد الكريم حاجي إبراهيم حبين حدبان يورب أحمد رابي iyo xubin xildhibaan Cali Addo Maxamed. Intaas kadib mudan guddoomiye waxaan soo jeedinaynaa wax ka beddelkii iyo soo jeedintii xildhibaanada doodii markay dhacday akhrintii labaad kadib, kaasoo aan ku soo koobnay dhowr qodob oo wax laga beddelay. Marka hore mudane guddoomiye, soo jeedinta xukuumadda akhrintii saddexaad hindi sharciyeedka dowladda rayidka waxaa wax laga bedelay oo talo laga soo jeediyey baarlamaanka uu soo jeediyey ka mid ah qodobka lixaad guddiga maamulka board of directors xarafkiisa qodobkiisa koowaad xarafkiisa ii guddigu wuxuu soo jeedinayaa wasiirka guddiga waxa uu soo jeedinayaa wasiirka isagoo raacaya nidaamka tartan furan ee cadaalad ku salaysan waxaa ansixinaya golaha wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka waxaana magacaabaya madaxweynaha waxayna iska dhex dooran doonaan guddoomiye taladaas waxay ahayd taladii ay noo soo gudbiyeen xildhibaanadii doodii labaad markii halkan ay ka dhacday akhrintii labaad sidaasayna aan u soo qaadanay oo aan meesha ugu soo darnay shuruudaha xubnimada guddiga waa inuu yahay mawaadin soomaaliyeed oo aysan dembi maxkamadi ku helin waa inuusan hayn xil ama shaqo ka hor imanaya conflict of interest hawsha loo igmaday qodobka sagaalaad magacaabidda maareeyaha guud ku-xigeenadiisa hay-adda dowladda rayidka ku-xigeenada maareeyaha guud ee hay-adda dowladda rayidka waxaa soo jeedinaya guddiga maamulka ee hay-adda dowladda rayidka waxaa magacaabaya wasiirka waxaana ansixinaya golaha wasiirada si loo hubiyo isu dheelitirka iyo habsami u socodka howlaha hay-addu waxay yeelanaysaa saddex ku-xigeen oo u kala qaabilsan xeer nidaaminta regulatory body garoomada iyo bixinta adeega gooshinta hawada air navigation service professional qodobka koow iyo tobanaad xadidaadda dacwad oogista qodobkiisa koowaad fal ama dacwad sharci ah lagama bilaabi karo hay-adda haddaan ogeysiin qoraal ah oo ay ku jiraan qodobada dacwadda iyo ujeeddada laga rabay in loo bilaabo dacwada aan dhibanaha ama wakiilkiisu gaarsiin maareeyaha guud ee hay-adda qodobka laba iyo tobanaad oo ahayd wareejinta hantida dowladda farqada saddexaad ee qodobkan waa la tirtiray maadaama aysan caddayn waxa ay maamul ahaan soo gurtin lahayd qodobka afar iyo tobanaad hab sharciyeedka xog la gaarsiiya maareeyaha wargelin uyeeris soo qabasho ama dokumentiyada kale ee looga baahan yahay ama lagu ogolaaday xeerkan waxaa lagu gaarsiin karaa hay-adda ama maareeyaha guud ba in lagu diro qaab elektaroonig ah ama booste la diiwaan geliyey laguna socodsiiyo maareeyaha guud qodobka siddeed iyo tobanaad kormeerka iyo qiimeynta hay-adda dowladda rayidka waxaa lagu soo kordhiyey farqadan shanaad oo u dhigmaysa hanti dhowraha guud ee qaranka wuxuu xaq u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo hay-adda dowladda rayidka markii uu u baahdo qodobka sagaal iyo tobanaad ee xeerka maaliyadda hay-adda dowladda rayidka farqadaha iyo xarafyada ka hadlaya khidmadda dhammaantood waa la tirtiray maadaama ay wasaaraddu xaq u leedahay inay soo rogto khidmad iyadoo sharci lagu qoray qodobka lixdan iyo siddeedaad magdhowga howlgallada baadigoobka iyo samata bixinta qarashka baadigoobka iyo samata bixinta waxaa bixinaya shirkadda ku shaqaysata diyaaradda la badbaadinayo waxaa kaloo bixinaysaa khasaaraha ka dhasha hawsha baadigoobka iyo badbaadada iyo mushahar maalmeedka shaqaalaha aan samafalka ahayn qodobka ugu dambeeya ee cutubka afar iyo tobanaad maxkamadda duulista rayidka ee kii la soo gudbiyey qodobka cutubkaas waa laga tirtiray dhammaantii maadaama loo baahan yahay in maxkamad gaar ah loo sameeyo duulista rayidka oo dacwad lagu qaadi karo maxkamadaha dalka uu leeyahay mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh waxaan idinka codsanaynaa runtii idinkoo gudanaysa waajibaadkiina dastuuriga ah inaad sharcigan ansixisaan sharciganna wuxuu muhiim u leeyahay siduu u sheegay guddoomiyaha guddiga dalkeenna
kaasoo runtii u baahan in aan maaragtay aan meel uga soo wada jeesano waxay ahayd intaas wax ka bedelkii akhrintii labaad ee sharciga duulista rayidka mahadsanidiin adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahab shee haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida